wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reermiyiga dowlad goboleedka galmudug oo kaashanaysa maamulka dhuusamareeb ayaa maanta ma dahfurtay mashruuca fayadhowrka caasimadda oo uh, ujeedadiisu tahay bilic soo celinta magaalada iyo in ololo dhowr maalmood oo xiriira laga sameeyo caafadaha xili wakhti roobaadkan dayrta ay ka muuqato magaalada inay jirto saameyn nadaafadeed daahfurkan oo ay ka qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada dhuusamareeb ayaa lagu gorfeeyey dadaalada bilowga ah ee la sameyn karo iyadoo la kaashanaya wasaaradda deegaanka galmudug

arrinkan waxau daaran yahay maanta waa tariinadii isdhabajoogga ahay ee wasaaraddu ay qabanaysay ee nuucyada kala duwan lahaay mid kamida weeyaan maanta waxa weyaani waa nadaafada magaalada iyo bilic soocelinta magaalada ayuu daaran yahay waanu ognahay yan arinka ku saabsan qashinka ee dhooban magaalada dhusamareeb maanta ee magaalo madaxdiina ah inuusan ku filayn beri iyo laba berwa kamida idaaawgeed waanu ajyna iaanu u heno ashruu intaan ka balaaan kana wuu soo doonaa adiga laba ber ilaa adeerbu soon doona oo anta aaadood ee magaaladu akakoobantaay aaa maruuaadiadiaisooelinta iyo nadaafada fayadhoorka magaalada weeyaan cabdisalaan caabi aadan xogayaha dhuusamareeb ayaa wasaarada deegaanka uga mahad celiyey soo abanqaabinta howshan oo muhiimad gaara leh sida uu sheegaysiaognahay waxaa muhiim ah in kor loo qaado nadaafada iyo bilicda deegaanka caasimada intuba sidaan ognahay ayaantan waxaa jiray digniino calami ah ee laga digayay inay jiraan daadad iyo roobab aada u tiro badan inay deegaanka

oo roobkii guga ehore ee daa sidiio kale aysan noon hadii ilah idmo haddana sidii iy si lami inaa dadaalna rabna qof kaste danaynaya badabka ama nabada ama khortaga musmynka noocaaso kalea gergedmudug ama caasimada jooga waaan ka codsanana inuu marata qaybtiisa ka qaato hadii ilahaidmo